arday gaaraysa 9 arday ee fasalka 8aad ee iskuulka Nesto Galkacyo ayaa waxa munaasabad sagootina loogu sameeyay magaaladaasi. Cabdullaah Yara ayaa warkan Galkacyo nooga soo diray. 9 arday oo ka qalin jabiyay dugsiga hoose dhexe ee Nesto fasalka 8aad ayaa xaflad ku dhigtay Galkacyo, waxa ka qayb galay gudoonka waxbarashada degmada Galkacyo, waalidiin marti sharaf iyo ardayda ka qayb galay. Ugu horeyn waxaa halkaas hadalkay jeeday maamulaha dugsiga hoose dhexe Nesto Cabdifataax Saciid Xuseen. Rabaa inay maartay ardaydan maanta halkaan ujeedkoodu yahay xafladda qalin jabinta, sidaad boorkaba ka aragtayeen 2016-2017 ardayda 9 arday oo qalin jabinaysa, ujeedkeedu waxa weeye in loo duceeyo kaliya weeye. Marka xubnaha halkan fadhiya oo iskuulka involverka oo asna gargaar u horeeyo, insha Allah hadii ilaahayd way noo qoran yihiin, insha Allah halkan xogta laga soo jeedinayaa iyo maamooyinkaba iyaga maaragtay soo bandhigi doona insha Allah, isay arday ugu ducay lahaayeen, waqtigu waa yar yahay. Kaliyana waxaan rabaa inaan dhaho iskuulka xogtiisa sanadkan ugu dambeeya, haddaan si kooban ugu sheego ardada dhigata 2016-2017 waa 520 arday, 9 ka mid ah hadday qalin jabinayaan. Iskuulku 3 qaybood buu ka kooban yahay: waxbarashada dadka waaweyn sida gudoomiyuhu sheegayay oo leeyahay informal education, iyo waxbarashada tooska, iyo waxbarashada aybka oo maartay dadka maartay danyartaasi maartay oo daadoodu ay maartay 7 ka bilaabato. 3 qaybood buu hayaa. Intaas markaan dhaho xogta iskuulka, iskuulku waxa ka shaqeeya 14 macalin, maamulaha iyo maamulka xigeenka, hadda uu nagala joogo Sadiiq Raage. Waxa kaliya oo iskuulada gobolka iskuulkeenu kaga duwan yahay waxa weeye wuxuu qabtaa waxbarashada dadka waaweyn. Gudoomiyaha waxbarashada degmada Galkacyo Xaaji Maxamed Cabdi Faarax Gaas ayaa isaguna halkaasi hadalkay jeedi: cid kasta oo magaca Nesto doonaysa inay wax ka barato, hadafkoodu waxa weeye inay waxbarashada Nesto ka bilaabaan, ilaa heerka duniyana ka gaaraan oo ka gudaan. Waxaa u badnaa oo dugsiga lagu aasaasay dhallinyaro waxbarashada ka xoogaa ka weynaa. Waxaa kaloo aad iyo aad cajiib u noqotay waalidiinta sida iyaduna fiican oo hagaagsan oo ugu talagalay dhaalibyadooda ama ardadooda ugu talagalay natiijada iyo habka iyo hanaanka ay waxbarashadooda u socotay sida ay ugu kalsoon yihiin. Gudoomiyaha guddiga waalidiinta iskoolka hoose dhexe Nesto Mawlid Bayaxow ayaa isaguna halkaasi ka hadlay: halkan waxaan isugu nimid 9 arday ee Nesto oo ka qalin jabinaysa 8ka ka qalin jabinaysa. Uguma horeyn xaflada tan ama mid tan uguma horeyn Nesto waa madii 5aad baan umalaynayaa ama 6aad. Ha yeeshee qof walba waxbuu higsadaa, qolyihii hore in ka horreeyay hadaf bay lahaayeen waana gaareen hadafkoodii, waayo sidaad ula socotaan waxay gaareen inaan 9-koodii ama 8-koodii ama 7-koodii intaan hadda maskaxda ku hayo 9, 8, 7 baa ugu yarayd. Hadafka ay lahaayeen waa gaareen, waayo hal qof kama dhicin. Professor Cawsi oo ka mid ah qoyaanka Soomaaliyeed ayaa isaguna halkaasi hadalka jeediyay: dhalinyaraa tihiin, Ilaahay caafimaad buu siiyay, waxbarashaa ku jirtaan, laakiin waxaan rabaa inaan xoogaa yar ku darsado waqtigiina oo Ilaahay in siiyey iyo cimrigan oo dhalinyaranimada uu Ilaahay insiiyey iyo caafimaadkan Ilaahay insiiyey. Waxaa la rabaa inaad ku bixisaan oo u hurtaan waxbarasho. Waxbarashadana ma aha waxbarashada maadiga keliya, ma aha waxbarashada lagu liibaano, waa waxbarashada diinta weeyaan. Arday ka mid ah kuwa ka qalin jabinaya iskoolka ayaa iyaguna waxay barteen soo bandhigay: government officials, elders, school teachers and their principals, students and all participants who gathered here, I am greeting for you with the best Islamic greeting in the world, that peace of Allah be upon you. After that, it's a pleasure for me to appear in front of you and to say a few words about this graduation ceremony, that we are proud of our ability education that we learnt from our school in the last academic years. Abdullah Yare, TV Idaacada Caalamiga SBC, magaalada Galkacyo.